dhegaysta dhegaysta waxay ina sheegay facebook marka ku jiro qof hore hay soo wicin wuxuu jeedaa ku jiro salaam aleekum ruwayda haddii ka soo wacan sabato dhabay ma soo wacan ila shalay marka facebook ay ka soo waceena uma baahan wax soo waca dadsad meesha waan ka dagaalamaya reality-ga rushiga qadawaynta don't fucking call me anybody kii soo waca blog ban saaraya ogaysiis ila xoolo iguma lihdine manaasada ka shaqaysaan maxay ka rabtaan salaam aleykum anu waxaan horta leeyahay wadan laado somaliland xuduudeedana waan soo xidhay wadankaygu aada buu qurux badan yahay absolute waan kasoo xela even de gaajaba kuma qabanayso mana gaajoonaysid maadaamaad xoriyad ku jirtid the freedom freedomka dadka bini-aadanka freedomkooda waa qaali maata guulwada baabkaaga soo garaacayo dhalinyaro dhaalata waxba kama ogaad annagaa xka og guulwada xorinta baabkaagu alloore xuriya xuku dhalay kule oo walaalkaa qabsanayo oo walaalkaa hortaada lagu tooganayo oo dadkaaga la laynayo oo la xasuuqayo warniyo aanad hadlika imikoodayaasha cimaamadaa leh meel walba ka hadlaya t v-da ka hadlaya ee wararka isusoo tubinaya warara kaana kasii argoso kaana ka argoso cabdiwaraaba kasoo deen jiray dadkaas jeelasha odayga cida galay cabdiwaraabe la soo deen jiray oo siyaad barow tegi jiro jeeda dadka iska soo daa marka waxa weye odayaashaasoo meydhanba wada xinaan jiray marka runta ka hadlo xoriyad ba maanta ku nooshiin amazon inima ilaaliso dadkiina dariiqa idinkoo taaga waxba yaanay bisad noqon reer xamarku riyaartiga idinku hadlaynaa bisadda ayga ku markaad furaya aakhiro warshaday calanka markaynu geynay waxba lagama qoran dadkan oo wax lama qoran dad waxayna soomaali jacayl bayna wadeen kadibna inantiiba lagaa kubsaday waa lagu xasuuqay dadkaagi baa la laayay diyaaradaa lagu quuray hubkii badnaay u haysta baa lagugu tijaabiyey warkeebaa xaweyaan markaa dadkeena meelaha ka qaylinaya meena ceeb ku ahayn dadkeena saa loo galay anigu waxaan xasuustaa burco inaan miskiina saddex inoola masaakiina oo la toogtay oo cafcaf lagu ridanay carwaa ka hadli karaa oo dhiigo cafcaf ka socoto marka si kasta waa lagu dulaystay laakiin nafsi xaabo ka guro weeyaane maanta maxaad ku dambeysiin somalilani shan madaxweyne inay kusoo maraan xoriyadaad ku nooshihiin war cunto lama waayo laakiin waxaa ka imboortisan nabadgelyadaad haysatid dhalinyaradii south somalia fear sorry for them dariiqa ma mari karaan nabadgelya gurigoodiiba kusoo laabtay bay ka fikirayan markay baxaan warka somalilana gurigiisa markuu ka baxo isagoo qoslaya oo buul soo ciyaaray oo swim buul tegay oo muufi galay oo soo raaxaysta oo dhalinyaradiisana soo casheeyey oo ama udheer soo casheeyey baad nabadgelya ku imaraysaan nabadgelyada raggiini sameeyey qabri bay maanta ku jiraan raggii nabadgelyadaa sameeyey maanta somaliland xabaal hoosteed bay ku jiraan somaliland waa mid bariya galbeed wa inaynu gacmaha isqabsanaa wa inay militarigeena lacagta loo kordhiya aynu ku doodnaa wa in booliiska lacagta loo kordhiyo dareyska laga bedelaa xune dowladii hore wadato wa inaynu maalinka maanta dhakhtaradeena macalimiinteena way dhakhtaro iskaa ku qabsan samaysanaa wa inaynu guryo dadkeena masaakiinta ee bakhtiya waxba haysan iskaa ku qabsan guryo ugu dhisnaa war xoogan aakhiru tegaya reer somalilano war xoogan waa inaynu ka faa'iidaysanaa war waa inaynu dhir beeranaa waa inay roobku inoo da-aa roobka dhirtaa keentaa war maanta nolol baad ku nooshay reer somalilano gacmaha isqabsada tuulo walba dhaktaraha laga sameeyo tuulo walba waxa loo qabto caruuraheena iskuullada adhigeena war inaynu socosina beerna war maraykan adhi ma lahaa war looya chicken bay cunaa keenaynu geyn lahayn waraynu fikirna warshada samaysano oynu warshadaha qasacadayno daasadaha kalluunka oynu kalluunka daqiiq marino daqiiqda maaragtay aynu marino daqiiq oo dhan maaha aynu marino confrawel oynu midax ku samayno oynu adduweynaa u dhoofino oo lafta ka saarno
وبغسي كو حرينو على عد ميرل سومالي لان I love like that هرقا باي قد عايق على هذا انا يا مهاني مركا حوية وغفعية وحوية سومالي لاني وحين كريس الناي حون يحوق دالي وحين كريس الناي انا كاعدك وحين كريس الناي إنه قال لبده ولده يسكت درسنا إنه جسد سامالي يا أيه إنه قدرين لبده ولده يسكت درسنا عسكري حلو أيه نص جد بيني عسكري أيه نص دريشرين بعدين تيجي حق حوق الهين وينو جاني كونفرت إيه كذي عسين وينو جاني إيه نقول قصرين الهين وينو جاني ما ترين بالطريق إما رات بينو صدقي ونص عقوق تماينا oo militarygeena inoo toobaraya xaquuqdu qaatanina ka imaraatigu keenu qaadanaya maxaa yaa haddana waxay loogu xigaya ee maxay tooy militarygi jaban ki china ay loogu xigaya ki rashiya wariyaan hore u soconayna hore qabyaad qashi keenu ku rideyna sida maartay si shoogaasina qabyaad saas ugu rideyna وضوينا وضوينا وشاكسانا تولدين المحافظ يمعارض بلشاكسانا سوالا وحكوشالا هاي حاولت مركز عينه مدير اون هاي سوالا وحكوشالا هاي هادي سلامات شندة ان ملكس وشي سينا هل ملبرنا تتكو ما هي سينا هل ملنا هاي وحيو هاي سينا عينه سينا بابا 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 خريسة كي يكون عبارينا بحيبوذي الهبر يرسي الرعضي أبسلت واقحهم محاي هبر يرسوا سومالي لاندي هبر يرسوا تركيو هبر يرسوا سومالي لاند هبر يرسوا مرابا كوفر ومسعطو وكما اللي حريسوا تشتك سومالي لاند مرقا قدويني تشيغان هدار سبويا انو يو هدار سبويا انو جيران iyo hadal soo waxaas iska caantay serious oo qaadanayna Soomaaliland bari iyo galbeed waa mid ma tan am soo galan xuduudina soo xiranay militaryga wayn dress kale wayn dress fiican loo xiraa isoo bun loo sameeyay meel ay ku ciyaaraan meel walba militaryga $500 waa laga dhigaa bishii $500 musabii abdi xilibaanada ku fadhiya meelahaas sadexda ku qaadanay jooji ekotoga kun iska bixinaya sadex kun iska bixinaya jooji xilibaanka weynu waxna qoraa waxna akhriyaa xilibaanka weynu ka bixi kara taybinka computerka xilibaanka weynu yaqaan waxyaalo far badan xilibaan iska bilaamicina halka soo fariistay waxna qoraa waxna akhriyo haashad yar xun wax ku qoraya we don't need dalinyaro baahan xilibaanadu inay noqdaan dalka Soomaaliland waxaan u baahanahay dhalinyaro inay fadhiistaan baarlamaanka Soomaaliland wiilal iyo gabdho baarlamaanka la cidhiidhi buu inuu ka inuu yahay Hargeysa waa small filshiya kaysareel iyo kala malboro kala ma baarlamaan weyn ilaahay ma weyne ayaa loo baahay oo taxado fooqa waxa loo baahan yahay maalinka maanta burco kale baarlamaan laga sameeyo lascaanood ceel gaabo ee magaalooyinka soo gelin badan saacadood ugu horeysa magaalooyinka caasimadda tahay magaalooyinka oo dhan in laga sameeyo baarlamaan qurux badan oo so beautiful ah khatir beru baahanahay ee saylac iyo loo yacday iyo lukaas iyo boorman weyn baarlamaan laga meel kasta Soomaaliland laakiin waxay imanaya baarlamaanada soo dhali waxay ka hadlayaan waxay u qabteen magaaladaas ilaa magaalada madaxweynaha maana walba loo aad meher gisay wayna baarlamaan yeeshaan meeshii oo guud aanu yeelano oo dee wadankii weyn sida Australia oo kale ka dhigana iyo Yurub oo kale marka magaalo walba baarlamaan bad leedahay Yurub oo waqtiin musabbixiyow baarlamaanada badso ee xilibaanadaas weyn halkaa ka shaqeeyaan oo magaalada marka dubur aanay noqonay fool xumaan magaalada markay baarlamaan leedahay de baarlamaanka waa kala wadaya marka wax weeye saasoo u baahanahay alxamdulillaah rabbil caalamiin baan leenahay nabadgelyada ku seexano ilaho noogu badi Soomaaliland ha noolaato dadka ka qabanaya imi kana Soomaaliland ha noolaato
nabadgelyadaan ku noolahay iyo lifekaan ku noolahay kar ku noolahay iyo dadkaygu soo u dhisan yihiin oo ummaddayda si nabadgelyo ugu jirta oo aamison ilaalinay maraad ugu saxsanaha. Hello. Mashallah, mashallah. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa Ruwayda. Aad iyo aad iyo aad. Ruwayda, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Salaan sare. Salaan kale iyo laaba. Haye. Hello. Hello. Ma maqlaysaa? Haa, waan ku maqlayaa aad. Hadal. Wallaahi naad. Hadal aad. Oo fiican, mashallah. Ilaahay uu baa iga wanaagsan. Adigu baan gidi caawo dhaan anaka boqol ku daawanaynay ma ogtis anaka Ruwayday dareemkaagu suu kula yidhi nabadgelyadaad ku nooshay dalkaagii oo aamisan ku ilaalinayn oo shisheeye ku ilaalinayn oo military lagu soo adeegsan shisheeye ah ama kenyati ama ugandis ama amison whatever oo united nations ku lacagta kaa bixinay nabadgelyadaad ku nooshay ka waran reer somalilano uu ka baxay nabadgelyaadu qurux badan uu ka go'ayna ka nabadgelyaagu ku soo roon karaa nabadgelya waxaynu ku noolnahay aad iyo aad qurux badan bariga galbeed nabadgelyadaasna inagaa samaysanay shicibka samaystay dooda la samaystay ummadda reer soomaaliya waxaa ku codsanayaa inay iska daayaan oo intan beenta ee filin hindiga ee koonfurta lacagta inay ku siinayso inaad iska daysaan facebook ee aad ka hadasaan koonfurta lacagta inay ku siiso inaad ka fikirtaan dalka somalilan maxay tahay somalilan seebeenu u hagaajisanaynaa aan u dhisaynaa een wuxuu uga qaban karnaa somalilan oo dhulkeena u hagaajisan karnaa caalamka ya inuu bartami karnaa. Hallo, sifa cabar maya oo ku jira hawada inaga hayra ku kaa go'a hadarto ha ka waran nabadgelyada lagu nooleynayo iyo shanta madaxweyne soo maray dalka somalilan yar baratanka ay madaxweynihii madaxweyaashi bartameen iyo haya su-aalaha iga sheekee nabadgelyadeena ku noola aamiin wiilka wuu ka go-ay hawadaa ka xun ya qofkanaan eego maaqaanin qoladii koonfurta yahay somalilan ma ilaalinayso wax la yidhaahdo amison somalilan intaasoo kun amison ma ilaalinayso soddon kun somalilan waxay ku nooshay barwaaqo iyo bashbash iyo nabadgelyo shan madaxweynaanay soo martay qofka ugu gelitan waaye shan madaxweynaa wax weeye iska hadlow inay gare ya qofkalaanuu iga xiliyo miya kabaradeeda iga furantay iska hadlow inay gare sababta waxa weeye shan madaxweyneyso kayo gimidis wora bilis hooyo matar wora shan madaxweyneha somalilan soo martay shan waxay soo martay aada u fiican somalilan waxaan rajaynayaa barwaaqiya bashbash cadowgeeduna inuu dhaco fiicarka kuwaana ku dhalay dabadaha ee halkan jooga ee baranaya waxyaalaha badan injineernimo hadday tahay sheef kugnimo hadday tahay jaamacad hadday tahay ciyaalada dabadaha ka baxay oo ku dhashay oo dhan ba waxay noqonayaan somalilan kuwa britole waxu qabanaya dasta reality madaxweyneyaasha dambe ee fiicarka labaatanka sane soo socda waxay noqonayaan dhalinyarada halka ku dhalatay dabadaha ku dhalatay oo challengi la sameynaya adduweynaha sameyn karan caruuro badan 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 oo somalilandia ku dhashay qurbaha
كواس الجامعات عمرك كبحان يصير في عنو سكريو تدل خوده ونقول يا حكمان يعني كاسوات إذا ما تقرن عرورة ترى وكلا أو ما نكر بخلو بعنا ضد كي يقرر سماه لاند يا إكان يكون الشيء إن دل كصلاة بتاعنا بتعلمين تاه ودل كوده لقبتان وقال يبوق قرر هستان دكي وما يدلين سماه لاند لي مادان بنوشي هدي معلمين غريان هدي نقول من التريقة وحبريان هدي بوليس كحور نقيان وسكول بابترتا وسبوليس كبحان هدي من التريقة سكول لور نقيو هدي انجريسي غلا برايو دكا كان يكيمي دكا كان يدقين السوماليان ديقا هكا نقول شواقا نقول دواقا يا إني دلك السوماليان داليرو دلك صلابتان ودلكو دا آمنان وكان يكسو قوران لقدر ويسك برانيان عدنا ما مركو ردتك يقولوا حماي مايان لكن ما حرب عدتك يقولوا سول لابتان أو دتك هو حيل قبتان أو حيل بان لماذا حتى قصو قيم قلان بده حوالي لماذا قصو قيم قلان حتى تقصو ما إلا أي واحد دتك هو تسان أو بران أو سكاي يد وحوا صوب برتين دتك هو حوسو عليان ما ح وحما برتو ما يبغى الله فريه يا مكتئب مركو دتك كاي يدقن السمايلان وين قصو حرادان كايا وأنا سمعت لك صلاة يوغانا دي شوغان أنا وأنا يكون مقاين دكا سمعت لك وأنا دكا صلاة كان صوت حوي وحالا لوحي نو مارتا أنا غف ماريا مترتو ومد سمعت لك حوي وهرمر أن ما تكان الحمد لله رب العالمين كفرت روح أنا شيغية ولا هيك هي ناسي تقول نمو سمعت لك رويدين حلبانا إني دورتا حسبيال ملهدين أنا وحسبيال باللهي هرمور بانقاني هايقا حمانين أنا واقوسيقا يقعنتي كتراع هايقا هناسين شروس نمو مواناك سنة أنا وداقاتها عروتي اللي احجركا يقبر عامدة تقيا كل قد باس عضا اسو ماني لانو برشاي إلما هايقا لما قرحيو إلما هايقا لما اللايو المهاي وحيو تشوغا سومالا المهي سياري يدا ليرضا يدا سومالا غالي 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 اكسبنس بيو تشوغا لعاك تددكا كتشعي راح إليك والله بقول الدور بقات أنا قفة طرحي ريسان مركا كالوحن هاي different opinion مركا وحيا نيشيكي ولا غيا هايو مشغولينا هنغو مشغولينا المدحوينين هذول هو سمالة إنه يمادنا ده سمالة عند رود بقى كتير تي يعرف تبرينج دي أبليكيشن ولا على عسى ما دي نصوت الصدى ودبنا دورود دي دار في حصة ودبنا دورود دي ترى ده يس رقم عنك سر وين يوم مدرسة سمالة لان الدنيا ده نقطة على هاي my heart my wires my blood سمالة لان أدور نقطة على هاي وضل كيجي مدحوينا يا عارف نقطة سر وين يا dalka u soo rafaaday dadka u soo dhintay sagay Cali Maxamed Kaahin ee marmar waxa saakin ka caayo isma big deal marmar baa kubadida meeshan dooran ka rida laakiin distaay ma soo ridayo nimay wax weeye dalkan xabada xitaa jirkiina ku jiro oo wada soo baabadeen marka xabada ay ku rido samtaay saga dulqaata marmar iman doontaan u maleeynaa abagin you أبغي بركة حوي مدحوي لي السومالي اللي هلك أنا كسلامية مدحوي SMM أوردن هلك أنا كسلامية كوا اللغة على وين قري الله لسا رجع SMM ذلك أصو دبعت هذا وين قري الله لسا وين العقل السيا وين العقل تاسي بس لا يو حتى وين أنا كجوي فورس لايف ولا ليال وين نسكوف لنا وين نسكوف لنا وإنه إنه ما لك المان تدل كني دت كنا كفكرنا وإنه إنه حس حالك كفكرنا هنشيني كفكرنا عفمات كفكرنا وما ده سومالي لأن يرجع عقف عقف ياش اللي يرجع اللي وكريسا يلعب المهدون كله هو عنده كاجي عيد وعيد هذه وإنه قلت أنا كان تاس يعيدها يمالها وين دت كنا قرينا ورسلنا ما أنت إسكاوت قبصة أو دونيشن هو dadkeena lacag iska wareerinaayo dhaqtarka jeelka waalida sameysanaa katiibada sameysanaa ka mid kastaba sameynaa oo hagaajisanaa ma ha dawladu eegno dadkeena dabada jooga $5 kaafiga bixin ku cabnaa $3 glass kaafiya takeaway marka $3 kaas dadkeena waxa uu taraya
donation kan iska waruurino si dadkeena xuquuq qabano $3 in glass cafe ku cabno walaal yaan ummadii xuquuq qabanaya ama $3 ka hadal iska waruurino wiiji $30 bay u noqonaysa bishii walaal yaal aan iska waruurino $3 please taa Soomaaliland dhaqtarada seen ugu dhisno dadkeena qurbaha jooga library seen ugu dhisno dadkeena soo xuquuq qabano caafimaadka horta ugu koow ah waxaan ka shaqeyno importa ma caafimaadka marka $3 $2 isnafti walaalo weekly aan bixino oo akoonka dahab shil dhigno $3 $30 wayan bishii $30 maxay ku yeelisaa daafad soo gado $3 ka kusho weekly.